Okay, salaamu calaykum waraxmatullah. Videoga waxaynu ku baran doonaa topic isna kale oo la xiriira topicii videogan ka horeeyay aan ku soo fargaraynay Flexbox loo yaqaanay kaasoo markaasi kan magaciisa la yiraahdo grid isna wuxuu ka mid yahay bahda lagu maamulo layouts-ka marka ay timaado CSS marka biidnillahi kariim in isleegi doona haddii aanad videoga hore daawan halkaan soo dhigi doona isku day inaad marka hore Flexbox soo fahanto si markaasi kan kalena uu kugu fududaado soo dhawow daawan doona ka hor intaynaan gelin koodka iyo maaragtay sida wax u soo muuqanayaan gridka waa in isla fahanno concept gridka horta basic soo shaqeeya so in Flexbox waxaan nidhi wuxuu shaqeeyaa horizontally oo balac ahaan iyo vertically oo dharar ahaan so waa inaan ka fikirno sidee maaragtay items kan loo maamulaa so Flexbox ka items ka loo maamulaa bay nidhi either in horizontally laga dhigo or in laga dhigo vertically oo dharar ahaan so marka ay timaado gridka wuxuu shaqeeyaa isagu kind of qolinkin extra ka isticmaalay badanaa column oo kan ah iyo row oo ah column-ku row-gu ku qoran yahay so marka hore waxaynu initialize-garaysanaa column-ka oo each column waa daytadii la gelinayay meesha column-kaasi yahayna waa row-gii waa meeshii row ahayd ee uu maaragtay dee daytadini jirtay so waa row iyo column saasuu shaqeeyaa gridka basically sida sawirkan idinka muuqataba basically column 1 row 1 buu ku jiraa column 2 row 1 buu ku jiraa column 3 inta column aad jeceshahay haysan kartaa marka ay timaado row okay so taasi waa taa so aan ka dhimaadna haddaba marka ay timaado halkan koodkayga hore mar haystaa waxbaa ku dawaqina containerka Allah musta'an wuxuu waalid u yahay ambase ku dhex jira saddex element oo kale oo saddex dhif kala ah box 1 box 2 iyo box 3 mar walba in Flexbox grid doonayaan wax maamulo waa mar walba oo aynu markaasi u sameeyno parent aan wax ku maamuli karayno so imka waxa daba su'aasha mudan tahay in way isla fahanay intan waa koodkii hore haysanaa haddii aad Flexbox ka daawan videoga mar labaad halkan soo dhigaya isku day inaad Flexbox ka marka hore soo fahanto okay so save day so halkan waxaan ku haystaa file kale oo index.css oo aan markaasi koodkayga ku diyaarsaday so aan iska xidho markaasi fileka si fiican ugu arki karno koodkeena so each box man gaar u design gareeyay wax halkan special ku jira ma jiro background blue and then colorka waxaan fartan ku dhex qornaanaysana waa white heightkiisa 100 pixel widthkiisa 100 pixel so basically waa intaasun box 2 ga waa same as box 1 kii hore laakiin maxay ku kala duwan yihiin green yellow iyo blue intaas bay ku kala duwan yihiin so imika waxa hadhay waxa weeye in aynu activate garayno gridkan isticmaalayno so before aynan activate garayn amba aynan shidin maaragtay gridkii inspect aan idhaahdo kabacdina aan tago maaragtay mastaradayda so marka aan soo dul istaago waxaad arkaysaa in aanay jirin wax halkan oo special waa widthkii maxaan ku raahday elementkaygan oo ku fadhiyeen so haddaan each element dul istaagana widthkiisa 100 pixel aan siiyay baad arkaysaa iyo heightkiisa that is it so ma okay amazing so bal imka containerkayga aan u yeedho aan idhaahdo displaygiisa marka waxaan isticmaalaya wax loo yaqaana grid so waxa isbedela marka aan aragno so marka aan soo dul istaago waxaad arkaysaa in automatically wixii noqday based on rows kani waa row waxa ku garanaysaa in row yahay dot ku soo kordhaysa oo border u ah inta box 2 ga so kana waa row ka sareeyna waa row box 1 waa row box 2 waa row box 3 waa row so imka hadda su'aasha waxa mudan weeye waxaan activate garaynayn wixii يعني layout kaygii inaan u maamulo as a row and columns so haddaad waxyaabaha qaar errorka qaar aad aragto ka firin in layout kaagani for now yahay horizontal iyo vertical waa by row iyo column that's it so secondary naga xidh and then aan gridkayga kusoo noqdo so imika waxa laga rabaa inaan each row sheego columnskiisii by default markuu sidan yahay each row each row hal column buu leeyahay waa sababta hal box each row uu fadhiyo laakiin imika si aan taa uga bedelo haddaan idhaahdo haddaan idhaahdo grid template columns oo aan doonayna columnyadii rowgayga aan ikhtiraco waxaan odhanayaa bal each column ha noqdo 100 pixel instead of row oo dhan qabsan lahaa each column 100 pixel oo kaliya doonaya inuu noqdo laakiin wax isbedel dhacay ma jiro sababtu waa maxay column-ka koobaad baan 100 pixel weey bal column labaad aan ku soo kordhiyay waxa dhaca save column labaad baa soo kordhay right click dheh inspect dheh masteradayni tag haddaan soo qaado soo dul istaag maxaad arkaysaa rowgii inuu noqday 100 pixel imika rowgaasi uu yaraaday soo ma rowga koobaad waa 100 pixel laba column u haystaa so imika tameesha taalo waxay tahay ma kordhin kala columnskan u baahanahay 100 pixel
100 pixel inta aad adigu numberiska wado oo dhan waxay u dhigmayaan rows imika afar column baan haystaa oo rowgayga ku jira laakiin saddexun baan arkaa because saddex boqos baan haystaa kii afraad maxaan ku dareemi karaa inuu jiro inspect dheh masaradii soo qaado soo dul istaag maxaad arkaysaa in loo calaamadiyey borderkiisii yani already halka waxa laga expect garaynaya in rowgaasi uu yahay column laakiin uu maran yahay okay so imika afar column ayaan rowgayga haystaa so basically waa hal row baa imika jira wax row oo kala ka hooseeya ma jiro ma arkaysaan soo ma so basically waa ka rowgan baa ikhtiraaci karaa laftiisii rowgii baad ikhtiraaci kartaa waxaad leedahay grid template rows markan and then waxaan leeyahay each row waa 100 pixel so imika rowga columnskaas ku fadhiya already by default man haysanaa wax bila row de marka koowaad ma jiraan aslan balka ku xigan aan eegna sida loo initialize karayo right click dheh maxaad arkaysaa halkii row baan haystaa because waa rowgii koowaad bal haddaan row labaad ku kordhiyaan arko 100 pixel right click dheh and then browserka kaalay and then waxaad arkaysaa in la sameeyey afar boqos oo kale oo rowgii hore la mid ah laakiin row labaad baa imika meesha ku soo kordhay sababtu waa maxay because rowgii labaad baan initialize kariyey row saddexaad ma initialize karayn karaa waad initialize karayn kartaa save dheh 100 kale ku dar save dheh and then kusoo noqo browserkaaga mastaradii soo qaado and then soo dul istaag maxaad arkaysaa row saddexaad baa soo kordhay rowgii labaadna waa kan rowgii afraadna already wuxuu haystaa maxay maxaan ku lahay boxeska aynu samaynay so taa maxay noo cadaynaysaa inaan row iyo column imkaas row iyo column aynu maamulayno so imika su'aashu waxa weeye boxeskaygan yaalla sideen u geyn karaa dhexda laba way baa markaa loo geyn karaa markaan sawirkayga dib u soo furo waxaan arkayaa mar haddii aan doonayo in aan maamulo columnka laftiisa waxa contentka columnka ku dhex jira sida imka box 1kiina inaga qoraalku inagu dhex jiro ayaynu mar maamulaynaa oo by column baan ku maamulaynaa marna waxaan ku maamulaynaa by row oo wasakadaasoo dhan so haddaan doonayaan row ahaan u maamulo waa inaan isticmaalo justify content sidii aynu flex boxkaba soo isticmaalayna so save dheh kusoo noqo browserkeena koodkeena isbarbardhig maxaad arkaysaa haddaan soo qaado mastarada in la keenay gridkeeni dhammaystiran waa rowskeeni iyo columnskeeni oo dhammaystiran oo iswata dhexda in la keenay haddaan end idhaahdana daawo save and then end kii maxaan arkayaa in isagana meeshii halkii u dambeysay la geeyey so inaga imika hal column saayidaa jira haddaan doonayno 3x3 oo ah 3 column iyo 3 row aan si fiican u arki karno waa kaa so halkii ugu dambeysay end baan geeyni so waa markuu content ka yahay bal aan eegna waxa isbedela marka uu yahay aan start ku soo celiyo marka cafwan aan startkiisa ku soo celiyo save imika haddaan dul imaado qaybtiisii bilowga ee ku bilaamayay baan geeyni so imika haddii aan idhaahdo justify items oo aan save idhaahdo start by default bay ahayde bal center so wax isbedelo dhacay weli ma jiraan sababtu waa maxay justify centerkii allahumma musta'aanay aynu ugu talagalnay in la geeyo waa itemskii waa itemyadan waa bear item ayaa center la geenaya yani bear column oo kuwan ah ayaa center la geenaya ma aha contentka oo dhammaystiran bal aan isla eegno saaniyan iskula eegno so instead of aynu siin lahayn width yani fixed aan ka saarno each one of them sorry height kan ka saaray so width kan ka saaro hadan width kan ka saaro kan so ka height kiisi aan ku soo celiyo in idhaahdo 100 pixel so imika haddana masarada soo qaato oo aan sidan idhaahdo maxaad arkaysaa columnka waxaad eeganaysaa inuu columnka yahay borderada yare dot ka aan mouse-kayga dul saarayo so dhexda inta columnka ka dhexle dhexdeedu ka fadhiisanaya so ka soo qaad kani waaba itemkii highlighting-kaygan yar waa itemkiiba so markaan idhaahdo justify items dhexda column ku fadhiisanaya ma aha content ko dhammaystiran waa dhexda so dhexdu ka fadhiisanaya haddaan end idhaahdo dhinacanu ka tegaya haddaan start idhaahdana dhinacanu ka tegaya haddaan center idhaahdana dhexdu imanaya so iyadoo practical markaa si toos aan iskula aragno so instead of center let's make it end soo qaado mastarada kaalay browserkaaga and then waxaad arkaysaa in uu ku dhegay borderka hareeraha so kaasaa justify items waa itemska ku qaldin itemskan center garaynaya wey haddaan laakiin halkaa content ayr ku bedelo contentka oo dhammaystiran buu qaadayaa amba gridkii oo dhammaystiran rowskii iyo columnskii buu qaadaya and then dhinaca ugu dambeysu geynaya kaa maxaa loo yaqaanaa markaasi rows iyo markaasi columns justify content iyo justify items bal ka waran haddaan centerka rabo inaan vertically u keeno waxaan qorayaa un maxay align content maaha items align content so end
centera laakiin mushkiladu maxay ka taallaa heightkii 100% ma haysta dee soo ma soo aan 100% siiyo safe imka center ku yimi so imka markaan dul istaago gridkaygii centerka la keenay laakiin end ah so instead of an end odhan lahaa kana center aan idhaahdo so imka centerkay fadhiyaan gridkayga oo halka lagu dhex maamulayo iyagoo is wata laakiin bal haddaan labadaa automatically item isku bedelo bal ila yar daawada bal waxa dhaca safe mushkilada ugu badan maxay tahay dherer ahaanna center baa loo geeyey balac ahaanna center baa loo geeyey oo inagii baan dareensanayna imika because columnkii baa lagu dhex ciyaaraya so basically gridkuna waa intaasun oo maaragtay waxaa isaga badana loo yaqaanaaba inuu yahay advanced tool loogu talagalay in lagu maamulo layoutka marka isku day inaad marka hore Flexbox master garayso kabacdina gridka ayaa markaasi fahankiisu kuu fududaanaya marka logically layoutka markaasi aad maaragtay cover garaysay biidhnillaahi kariim so videogan intaas ku ekeyn doonaan salaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh